musharax Saciid Axmed Maxamed Saciid Cadami oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa kadib markii ay soo dhammaatay munaasibaddii uu qabtay xisbigu murashaxiintan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa dhammaanba u mahad celiyey taageerayaashiisa iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan. Inaa ka soo qayb galay madasha tan maanta waa ay mahadsan yihiin iyagoo noo soo horay waqtigoodii iyo dareenkoodii taageeranimo. Waan uga mahad celinaynaa goob qoraxa insha allahu tacaala goobo kaloo kuwan ka duwan baynu isugu iman doonaa. Waadna ku mahadsan tihiin taageeradiinna. Waxaana u banayn doonaa mikrofoonka dadka sugaya ee maanta dhan u taagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.